komishanka xaquuqan aadanaha somalilan ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaadhigga xildhibaan maxamed abiib oo in dhawaanaaba ku xidhan xabsiga madheera waxaana u dhignayd war-saxaafadeedku sida tan komishanka xaquuqan aadanaha somalilan isagoo ka duula ayaa waajibaadku mas-uulka uga yahay qaranka komishanku waxa uu booqasho ugu tegay xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan taariikhdu markay ahayd koob iyo tobanka bisha sagaalaad labada kun iyo afariyo labaatanka uuna ku xidhan yahay xabsiga madheera komishanka ayaa ugu tegay ujeeddada booqashada ayaa komishanka waxay ahayd inay u kuurgalaan xaaladda uu ku sugan yahay xildhibaan maxamed abiib xildhibaanku wuxuuu komishanka u sheegay in lasoo xidhay isagoo ka yimid dalka iskutaga imaaraadka carabta lagana soo xidhay gegiga diyaaradaha caalamiga ah ee cigaal waxaanuu sheegay inay soo xidheen ciidamada booliska somalilan waxaana ku wargeliyeen xildhibaanka inay markaasi xadhigiisa lasoo amray intaasi waxa uu ku daray xildhibaan maxamed abiib in dhammaanba agabkiisa ay kala wareegeen ciidamada booliiska ee soo xidhay waxaanuu komishanka u sheegay in aannu ilaa haatidan garanayn sababta uu ku xidhan yahay oo aan loo sheegin eeddiisa xildhibaanku waxauu komishanka u sheegay in xubnihii ciidanka ee loo soo diray a la dhaqmeen si fiican o aanay kula kicin dhibaato jiral iyo weliba mid handadeed toona sidoo kale waxa uu sheegay in taliya xabsiga madheera iyo weliba ciidanka asluubta ee xabsiga joogaba ay ula dhaqmeen si wanaagsan inti uu xidhnaa xildhibaanku waxa uu sheegay komishanka xaquuqalisaanka inay soo booqdeen xubno ka mida qoyskiisu dhanka kalena komishanku waxay soo arkeen goobta uu ku xidhan yahay xildhibaan maxamed abiib waxayna sheegeen in ay tahay meel nadiifa xaaladiisa caafimaadna ay tahay mid aad u wanaagsan komishanka xaquuqalaadanaha qaranku waxay walaac ka muujiyeen si xidhnaanshaha xildhibaan maxamed abiib yuusuf maadaama golaha wakiilada somalilan uu ka tirsan yahay ay golahuna markaasi diideen in laga qaado xasaanadda komishanka xaquuqalaadanaha qaranku wuxuu soo jeedinayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh xildhibaan maxamed abiib uuu helo xaquuqdiisa maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo